السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي ياسمين واي كسو دوو عافي ما تفيعا مزلزل كيني ما انتو كو اقيها فبراير دان فيدي انسو سارة مالين كستو انتو وحا ايتها لقضار رمضان كو حا اسكو ديارة نصو سارة لده او علاش سعود سينا يو ديقاقة انتو ايه لقضارة ايتها لبون بروث وايدين سو سارة الهبتا ساسكو درايا ديكسيقانا كو وذا شبايا وحا اسعودا صالح اديسة قلبتا digsigan meesha uu dayda aan ka soo helay 5 shilin ee tare meeshii uu ahaay $100 5 shilin ee dhayn maasha Allah tabaarakallah intaan keensaday aan dhaqay aan korontada galiye aan qudaarta iyo wixii dhan ku wada shabay aan saacada iska karinayay marka alaabtaan oo kaleeto isku qaras bixi qudaarta inta isku karkarto iyadaan guduud noqoto maasha Allah tabaarakallah foornadaada gasho dabkaaga caadi ku karso meel al meesha joogtid hadda gacsubta subscribe gareyso videoyashana tamis absiya isku qaras bixi cuntooyinka qudaarta badan leh alooshii ku socodsiinayaan ramadaanka intuu san imaanin burkaanti oo abeedii jir burkaantida jimcada ha la siiyo ilmaha isqaras bixi intii uu ramadaan kugu imaanin saliida iyo cuntooyinkaasna oo saliidda siiba raqiista ee oo lagu dubo burka iyo iska ilaalin insha Allah doorada digaag sidoo kale dhacdo waa ujeeda ciddaasan u geynaya oo la isku la wada kulmooyo maasha Allah tabaarakallah marka isku qaras bixi adigana cuntooyinkan fudud qudaartana ku badso foodna ka dhigo aan cabtid waxa arkaysa adoo fududaatay miisaankana ka degay oo maqaarkaagana qurxoonaaday maasha Allah tabaarakallah isqaras bixi sana ramadaankana daaci iyo laab jeex iyo holahaas dhanna ay kaa yaraanayaan insha Allah tacaala waana soo dadaalayaa laakiin maanta muzalzalkeena intaasuu ku ekaa ogow videyaashana tamis absiya jazaakallah khayr walaalaakana la qaybsada yaaziis journeyna iga soo booqda baaquli yar a ka soo haray idin dhahooya cuntadii aan meesha qaaday maasha allah dadka dhan way ka heleen cunto soomaaliya ka heleen xabaaji xabaaji gadiid toontiida markaa ku darto dadka dhanaa jeclaanaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maalin wanaagsan soon wanaagsan caafimaad wanaagsan ilaahay ha naga aqbalo soonkeena salaadeena anaga dhanba aamiin aamiin yaa rabbi calooshana socodsii socodsii inta uusan ramadaan imaanin isqaras bixi biyo badan nacab socodna aad jimnastikana gal haddaad saas u samayso waxaa arkaysaa arintii oo dhan oo dhacda insha allah walaalaha malabkeena raadinaya waa kana Carmel Mall 221 abay faadima dukaankeeda aad ka helaysaa Minnesota maasha allah waa 221 second floor Carmel Mall.